iyadoo ummadda islaamka ee ku nool daafaha caalamku ay si weyn uga caroodeen hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee uu ku sheegay inay caasimadda Israa'iil ay tahay magaalada Qudus. Ayaa arrinkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Siciin Maxamed Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland. Ayaa khudbaddii Jimce ee maanta ku soo qaatay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu aqoonsaday magaalada barakeysan ee Qudus inay noqoto caasimadda Israa'iil ee Yuhuudda. Isagoo arrinkaasi sheekhu ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa dhibaatadooda ay ka saareen waxa dhibaatooyinkooda ka mid ah inay Masjid al-Aqsa ay gubeen oo saddex qaybood marka la qaybiyo qayb ka mid ah sagaal iyo lixdankii nin Michael Lawrence jiray Rohan uu gubay markii dambena masaajidkii nabiyihii bay ka xidheen si aan looga baktaynin dabka markii dambena waxay ilaahdeen nin waalan oo maskaxiyan aan wax qaba oon fitahayn buu ahaa oo maskaxiyan aan qof caafimaad qaba aanu ahayn yuhuud walaalay marka Masjid al-Aqsa laftarkiisa habeen iyo maalin waxa weeyaan way qodayaan oo imika sida culimada tahay ay sheegayaan injineerada dhismuhu waxay sheegayaan qawaaciddii hoosta ku taallay oo dhammay inay aad iyo aad u soo daciifeen hawo yaroo xooggani hadday timaado saaruukh yaroo meesha ama qumbulad yaroo meesha agteeda haddii lagu qarxiyo wax weeyaan masaajidkii dhulka galaya waatay doonayaa in masaajidku dhulka galo la xaado haykalkii Suleymaan ee beenta ahaayeen jirinna alkiisa ay ka dhisaan walaa xawla walaa quwata ilaa billah dhowr cisho ka hor walaalayaal waxaynu maqalay ninkii dawaqsanaa ee habaarka qabay ee dalka Mareykanka haystay inuu qaanuun soo saaray uu leeyahay waxaynu ictiraafaynaa inay Qudus noqoto caasimadda Israa'iil. Waa arrintii ay ku dhici waayeen raggii ka horreeyey. Raggii ka horreeyey dhammaantoodba xumaan iyo islaam nacayb way ka wada qabeen. Laakiin iyagu way ka yara baqan jireenoo waxyaalo badan bay xeerin jireen. Laakiin waraabaha ka ciyayaa dhaama kan ciyay ee ku dhawaaqay qaanuun baa jira Mareykanka lixdii biloodba marba dib loo dhigi jiray. Marka madaxweynaha Mareykanku sanad walba laba jeer ayaa wuxuu saxiixi jiray digreeta ah inaynu dib u yara dhigno lix bilood oo kale dib u dhigno inaynu ku ictiraafno Qudus inay noqoto caasimada Israa'iil. Laakiin ninkani wuxuu yidhi maxaan kolba lix bilood uu saxiixi madaxanuunkani geysanaya war ha wareegaanoo Qudus inay noqoto caasimada Israa'iil. Wasaaraddii arrimaha dibadda wuxuu ku amray sida ugu dhaqsaha badan leh in dhismihii la biloobo oo rer waxaaba imika la sheegaya shalay toreyn kontaraagii kambani ba la siiyey oo biloobayaba inuu dhiso waxyaalo qiilka uhele waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay Qudus sanay leedahay caasimad ma aha waa runtii ba ka dhinac laga caqliyan caqliga bini aadamka wuxuu yidhi kiniisadka halka Qudus buu ku yaallaa kiniisadku waxa weeyaan waa baarlamaanka Yuhuudda wuxuu yidhi golaha wasiiradu daartooda ay ku shiraan ay ku kulmaan ay ka shaqeeyaan Qudus bay ku taallaa wuxuu yidhi maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare dastuuriga ahi Qudus bay ku taallaa deynta harsani wuxuu yidhi waa safaaradaha galaya iyo magacaasa aynu siinayne titlekaana intaana ha loogu daro oto dhibaatadaas walaalayaal ummadda taagan waxaanu amarkan u bixiyeynaa markii uu gelayay doorashada waa ogtihiin imika doorashaan ka soo baxnay saddexdii murashaxnin waliba wuxuu yidhi waxaan qabanayaa kanaan samaynayaa kanaan samaynayaa badan casaynayaa kanaan samay nin waliba saddexdooda programyo la yimid sidaasoo kale waa programyada imika ay la yimaadeen oo ay tahay da inay ka soo baxaan sidaas leeg weeyaan programyadii isagu la yimid waxaa ka mid ahaa Qudus baan ka dhigaya caasimadda Israa'iil. Marka horta iyagu kulamaba yaabana shicibku kulamaba yaabana waayo waxyaalaha ay u doorteen waxaa ka mid ah shicibka Yuhuuddu nambar fiicana loobi adag meesha ku leh waxay amarka qaateen waxay yidhaahdeen war ninkani waa nin ragga u ka khatarsan yahay ninkani waa nin ibtilaa weeyaan hawsha uu samaynayaa walidaalika dadkii caawiyey ee xamladiisa dhaqaale badan geliyey ee ruushka u duleeyey ee mukhaabaraadka soo geliyey ee waxaasoo dhibaatada geystay waxaa ka uu ka ahaa loobiga sahyooniga madaxweynana muu noqdeene Hillary baa ka badin lahaydee waxa weeye Yuhuudda u kacday darteed buu ku helay xitaa markay doorashadu ay dhacday nambar ahaan dadka dee waxaa dhowr mi 7 milyan waxaa la sheegayaabay Hillary ka sarreysay laakiin sida tan ka duwan yahay yani doorashadoodu mantaqad baa loo xisaabinayaa ee total vote-ka ama magacyada nambarada la isku daray sida halkan oo kale laguma kala badinayo mowduucan walaalayaal Qudus waa mowduuc aad iyo aad u adag waa mowduuc u baahan in aad iyo aad looga waramo innaga muslimiin ahaan mas-uuliyad fara badan intaanu Trump intaanu bedelin safaaradda laba arrimood oo waaweyn buu sameeyey cilaaqaadkii dhaqaalihii iyo musaacadaadkii iyo mucaawanaadkii uu siinayay Falastiiniinta uu ka joojiyay saddex wiil ka hor wuxuu kale sameeyey safaarad ama xafiis unsuriyad oo kale ah oo manadamada taxriir Falastiiniya ay ku lahayd Washington halkaana uu xiray kadibna dii qaraarkii uu ku xigay ayuu soo saaray walaalayaal haddaynu dad Islaama nahay Qudus meel laga maarmi karaya maaha waa meel u baahan in la taxriiriyo waa meel u baahan in muslimiinta gacantooda lagu soo celiyo waayo waa saddexdii masaajid ee
رحاء لو سفر كري عمل لقصدي كري أو أنت عشان تطلع حدود لو سفر كري صدق ذا مساجد بكميدي مسجد الأقصى وقدس كويالا وكميدي هاي